tuulada Shedeer ee ka tirsan degmada Lughaya ayaa waxa ay noloshooda ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha, waxna ay la soo baxaan dalagga noocyadiisa kala duwan si ay ugu maareeyaan noloshooda. Haddaba mar uu u kuurgalay telefishinka badda cas tuulada Shedeer ayaa waxaan kula kulannay halkaasi bulshada ku dhaqan, waxana ay sheegeen in ay burbur laxaadle u geysteen roobabkii duufaanada watay ee ka daayay gobollada galbeedka Soomaaliland, waxana hadalladoodii ka mid ahaa Maxamed. waxa weeyaan dhibaatada nagu dhacday muka naga dhacday halkan waxaa meel Shedeer la yidhaah wey, dhibaatada nagu dhacday ilaahay baa keenay, ilaahay baa nagu keenay. wax gargaarana ma hayno sida ay nagu dhacay dhibaato. wax gargaar oo la socdada waa dowladdeedii aanbaa kale ee dhuka joogta ma hayno. dhibtaasi baa u qabnaa. wax adduunya oo haynaa ma jiro, wax makaaga hogaagsan ma jiro, wax badeelahan alaahiyana diinhoon weli ma jiro. waxaan doonaynaa guulna intaa kulayn lala soo gaaro oy dowladuhu la arkaan oo dowladda Soomaaliya weli ayna cabso madaxwe maalintaan joogno, maalinta dhibtaana u dhacday, maalintaan maasha joogno isha ka dhaxaysana maana arag waxa la yeeshay loo yimaada oo maalaysay amba dowladda weli ka socda amba maalaysay ummaddii haye safarka ee gajaarka bixi ka socdana maana arag anaku. waxa weeye markaan hadalo waxa weeye waxaan ogsanaynaa oo ummadda ogsanaynaa hadday dowladda Soomaaliland tahay, hadday laga helo dadkeedii maxay hadday tahay, iyo hadday dowladda jaarka tahay, iyo hadday dowladda sanfalka yihiinba, inaan gaadin si degdeg ah loo soo gargaaro. diimadii dhigdayaala dhammaantood 82 jiin buu qaaday Shedeer tiroo soo daraartaan waxa ku noolay beerley 4 beerley ay ku noolaayeen 188 qoys baa ku noolaa beeraha 4 ka beerood saaka baraka bay kaga jireen. duufaanta ay dhacdayna xilligay ayay waa la garanayaa. waxaa ka soo wareegtay muddo bil ah baa ka soo wareegtay, waxaa la aamusnay darxumadayada waa horaan caalamka u dhigilaan. waxaa lahayd madaxda inni maqan dadkaa doorateen dowladdii Soomaaliland iyo madaxdii Soomaaliland doorateen baa inni maqan kolley darxumadiina waa la arkayaa guri madal badan helaysiin baa lahayd. waxaa noqonay dad laga danaysto daayeera malaha waxaad ku soo hagaagi malaha waxaa noqon waaya umad loo gurmayo waa noqon weyn. marka waxaa la hadlayaa madaxdii Soomaaliland doornaa la hadlayaa dad loo gurmayo malaha waa noqon weynayo awlawlow iyo foolxinayo ku soo haagi weyday. waa maalintii doorashada naga doonaysana bil baa seexan weyday bil hadaad arnaa seexan waa inigi saa noogu madlaa inuu doorta doorta ayaa la dhex joogay saaka ugu xaalay dhaceer maxay nahay xagee joogtii haye socoto ma hayno walaal dastay muhay gudoomiyeegi ma hayno dowlad Soomaaliland socoto ma hayno cid islaama socoto ma hayno maxaa dhacay. dhinaca kale bulshadan ayaa eedeymo culus korka uga tuurtay duqa degmada Lughaya Cabdillaahi Cali Sheekh Nuur oo ay sheegeen inuu ka gaabiyey mas-uuliyaddii ka saarnayd guud ahaanba degmada Lughaya, waxana ay yiraahdeen gudoomiyadu ma wayna waxa leeyahay gudoomiye malaha sayid waxaana Lughaya iyo gargaarad gudoomiyadu tahay maxaa u maaya Shedeer maxaa soo gala kala baylka fardalo xig gaarisa riija intaa maxaa ka haygara maxaa ka helay xagee joogtaa xagee joogtaa maxaa baa in ma wadaagtaa in ma wadaa xagee maxaa xagee tirsan tahay. waxa weeyaan waxaan baa ku fidinayaa oo mar laa baa ku fidinayaa ninkii waa gurmo isdaba qabo inay waa gaboobi gurmo isdaba qabo inay waa gaboobi hadal wuxuu leen leeyahay haddii ay xilligii dambeeyaan hay-adaha inay soo staagaan amra si degdeg ah dadka loo soo gaaro si degdeg ah loo soo gaaro horta kaa beerood waxaa ku tiirsanaa 182 qoys 182 waa saaka baraka weli cid hay-adaha samafalka ka socoto oo loo tilaadana maarag cid maamulka iyo degmada ka socoto gaar ahaan ee maarag 84 ka beerood ba cashuurtooda degmada Lughaya cashuurta fiida ay ka qaadaysa maalinta cashuurta ee fiida la soo doono ay soo aqan soo doonayso ma aragno inta ka horaysa ma aragno hadday beeraha dhibaato ku dhacdaan ma aragno hadii wax kale ay u baahan yihiin gudmadana ma aragno yoomka fiida la qaadayo bay loo yimaadaan ma aragna maamulkayga degmada Lughaya gaar ahaan iyaga dhageysta sidaasaan uga fidinaynaa talabaad maamulka guud ee Soomaaliland ee madaxdayadu ayaa ku dhawaajiyay kulka ay doorashadu jireen dadku way ka seexan waayeen
صدر مع الموت بالرسي حوي عروتنا الرسي حوي ساكا وحى إلى أي في حسوق الرجوع وحى الطاقة قطع هذا ردت خمام الكودي دولة جرمتك هي هاي ده أنا قلت دي أنا هاي دو عويان ما مك دولة دار صلا هي ده هاي دو مش سواء ما يصدق ودك عيد ما هو مكان دار ما هو لوت حكمته ما هي ردت كي الحكومة يا ما مكها وحن آدي آدي وحصنا ما هي دولة ديو هاي ده صافر كي أي صدق دولة رسوق هاي جرمت أو بالجيد وين تجيد جيد كأخو هاي لبديو أو إحنا بديو أهلا هدي السك استبها هاتي برشدني أي عين السوق قارين ولي وح جرجرة ومصطفى حسين عبدي مصطفى جربو تلفزيون كبدعس دق ماذا جربت ضرب